السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب يا الميل والبودكاست وانتي وكسود وادا تشانل كينا هو انتوني فور ميديا وانيكو عبدولي معلم هالتو سنة دولي مالي تاوغوه الرئيسة بشا جنوري وحا دوني دا لقا حوصا مالي تاوغوه الرئيسة سنة دا عصوب تاسو اللو قد بالدقة يا سنة دا عصوب اي دلاتي دادك جوغا دوني دا دافه دا يا سنة كا عصوب كسود ويا بارو داي توران دربانو لابتو اسجليان يا عصومة داي سوسميان حلي قاسي بل ساكور انتاعدن باللابين دا بالدقة سنة دا عصوب وليغا ما اسوي ديساي سوابتا كودا جنوري ايو نقطي بلوغا سنة دا عصوب تانا يالو آنين ايا دا بالدقة دي رومانيين تا يكالن داركي او بقر جوليو ساسر هير قليا لابكونو سنة داوت كهور وحا سيدو كالالو نسبيا بادرقا لغو مقا عابو غري غري جي سديحي طبانات بل ساين تانو قدا قلين برنامج كينا لايك سار موقال كان سيو غارة صاحيبة بدن شير ليه او لو داك صاحيبة دادا سيانو هلنا صاحيبو واناكسن سيدا ديگو كالي هانا هلما من انا تفلو لهدو بيج كينا سيدو كالانا سبسكراب ده يوتيوب چنل كينا كمبلا لكنا فرو سيادو هشيد برنامج كدو عصو بيان سو قلينو مهات سنيد هدو بوحان برنامج كينا كويه جدونا سبب تايكو تيميد مالين تان رومانيتي هوري بشا جانواري مهيما ييو هيد سببتو اوحا يهيد بشا يقون ديين سنبكو دي جانوس سيداس درتينا اريغان افكا لاتينكا وحا لوغو دواقا يانواريوس اولا معناه جانواري ماركا لايغا شاكويكا رومانييتا جانوس وحا ووها سنم لباو جيله او بلاو إلا يدامات باله وحا سيدو كلالا شاكاينو لها وچي هوري يميد قداله ايه تيري ديانا اسبنسر او براسريكا جامعة بيرمنهام اي ودك ايقلن ماركا هادي وچرو وقتي سندكا كاميده اي لقوان سنية تنوا وقتي او بلامي لها واسيداسي وحي سيدو كلاكوسو بيقميسا وقتي يوروب ماركا مالمهو اي بلامان ان اي ديرادان ماركا لايه روم معنوين ايه اوليدهاي سببتو اهوا كدب مالمها قابان اي ادك marka ay dunidu mugdi tahay waa qabow mana jira tacbaxa ayay tiri professor spencer waana sida waqti kala guur ah iyadoo rumaaniyiintu ay sii xoogaysteen waxay bilaabeen inay baahiyaan kalendarkooda guud ahaan intii ay boqortooyadoodu jirtay balse qarniyadii dhexe ayaa la qaatay go'aan adag oo bisha january 1st la siiyay tixgelin taas oo loo cuskaday taariikh la xiriirta waqtiyadii jahiliga waddamo badan oo ay diidtay kirishtaka ka hirgashay ayaa rabay in sanadka cusub la xuso 25ka Maars taasoo saldhig looga dhigay markaa arrimadii la xiriira maanta dalalka intooda badan waxay raaceen jadwalka Georgian waana sababta aan u aragno dabaldegyada adduunka uu sameeyo 1st January ee sanad kasta hadaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya xuska sanadka cusub iyo diidtay kirishtaka sida la wada ogaa ciidda kristanka waxay ku beegatay 25ka December oo ay sheegeen inay tahay dhalashadii Nabi Ciise marka laga soo tagaa saxnimada inay tahay dhalashadii Nabi Ciise iyo in kale waxa la dhigi kara xiriir diimeed ayaa ka dhaxeeya ciidda kristanka iyo xuska sanadka cusub xiriirkaas oo ah in diimaha samaawiga oo idil ay qabaan in ilmaha yar ee wiilka ah marka uu dhasho 7 maalmood kadib in la gudo ama la xalaaleeyo waxayna kristanka qaar gaar ahaan firqada katoliga aaminsan yihiin in 1st January ay tahay maalintii Nabi Ciise la guday hadaba waxaa muhiim ah in la fahmo in dabaaldegga sanadka cusub uu ka mid yahay dabaaldegyada ciidda kristanka waxaana isweydiin mudan maxaa keenay in sanadkan kristanka ku saleysan caalamka oo dhan laga isticmaalo jawaabta arintaas waxay noqon kartaa dhowr qaybood marka koowaad waa in kalendarkan dunidu ku faafo waxaana keenay iyada oo dhaqan galkiisu la kowsaday xilligii Yurub bilowday gumaysiga dunida waliba waxaa muhiim ah in la xuso fiditaankii gumaysiga reer Yurub ay hormoodka iyo garwadeenka ka ahaayeen kooxaha diinta kristanka faafiya ee loo yaqaano missionariska sidaas ayuuna ku noqday kalendarkan mid caalamka ku faafo oo dadka laga wada gaday waxaa kaloo jirta dowladihii ka dhashay gumaysiga kadib oo ku dhaqankiisa qaatay isla markaana aan isku taxluujin inay dadkooda fahansiiyaan inuu yahay raadkii gumaysiga reer Yurub dowladahaasna kaliya waxaa laga reebi karaa dowladaha China, Iran, Ethiopia oo iyagu leh sanad u gaar ah tan labaadna waxaa la dhihi karaa dowladaha muslimiinta ah iyo culimadooduba way ka gaabiyeen inay dadka muslimiinta ah
taasiyaan xiriirka diimad ee ka dhaxay ciidda Kirishtanka iyo sanada cusub oo maanta nasiib darro looga dabaaldego guud ahaan caalamka Islaamka. Waxa inta noogeed warbixinteenii oo ahaydii soo gudbinaya aniga oo ah Cabdoole Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana helmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo sheer garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.